Todobaadkan waxaanu ka wada hadli doonaa oo aanu eegi doonaa xaaladda amniga ee waddanka Soomaaliya sida aad ogtiin waxa dadaal badan ay dawladdu ugu jirtaa sida amniga loo xaqiijin lahaa asa ahaatee wali waxa jira falalka argagixisadu ay wado ee dhibaatooyinka ay ku geysanayaan hadaba si loo helo Soomaaliya oo xasiloon oo iswaafaqsan maxaa dheeri ah oo ay tahay in la sameeyo markan security waxa lagu heli kara mar walba waxa lagu helaa security waa in horta la helaa aaminada shacabka waxa kale oo dawladdu u qorsheysan oo socda in wacyigelinta bulshada sidii bulshada iyo ciidanka wada shaqeyn lahaayeen hay-adihii dawliga ah in la dhiso oo shacabkii wax loo qabto waa isku xiran yihiin amniga iyo horumarka isna waxaa aragtidiisa soo dhiibtay nin kaleeto oo la yidhaahdo Kunciil Salaad oo jooga magaalada Muqdisho isagu wuxuu ku talinayaa in ciidamada la qalabeeyo garaam la siiyo mushaara ku filan la siiyo iyo daawooyin markaas ayuu leeyahay waxa imaan kara amni laakiin haddaba Soomaalidu waxay tiraahdaa muxuu ahaa taagtaada ayaa la socdaa dowladda federaalku ma haysato dhaqaalihii loo baahnaa oo ciidanku ay istaahileen ninka askariga wuxuu 24 saac u taagan yahay inuu amniga sugo askarigu keligiisu ha masugi karo haddaana shacabka la shaqeyn oon dhallinyarada soomaaliyeed la shaqeyn qodobkan ka doodayno ah mukhtar oo ah amnigii maadaama wax badan laga qabto la hagaajiyey maxaa dheeri ah oo la samayn karaa maxay kula tahay adiga in la samayn karo dheeri ah amniga waxaa bolooqyadan wadooyinkan la dhigay halka waxaa fiican in halka loo raadiyo